iyadoo weli muran xoogan uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Waqooyi ee Soomaaliland. Waxa ayna dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hoggaamiyey Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ay ka dalbadeen in faragelinta siyaasadeed ay ka daayaan matalaadda gobolada Waqooyi ee Soomaaliland. Aqalka sare saas lagu doono habraac la yaqaano oo loo gudbiyey madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo dadka kale danayaasha siyaasadda ayuu sameeyey. Wiilasha iyo gabdhaha muwaadiniinta laakiin la sheegay inay yihiin shaqaale dowladeed iyo dad ka tirsan ciidamada oo aan dhex ka noqon karin siyaasadda hadda fadhiya ee ama ku jira meesha la dhaho dikaale, waa muwaadiniin laga yaabo badankooduna reer Waqooyi ah ama reer Waqooyi ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo guddi dhexdhexaada oo dadka u noqon karta qaadi u noqon karta ayaa loo baahan yahay. Marka runtii waa taageersanay ninkii halkan ka yidhi war ha iska casineen, mar haddiiba qof leeyahay qof dadkoodii ka midii leeyahay dhex ma tihid, ha iska casilaan, taasaan waafaqsan. Marka waxaan ku talinayaa runtii aad iyo aadna u ammaanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo leeyahay qaata taladaas Cabdi Xaashi guddiga uu magacaabay iyo habraaca uu sameeyey oo ah habraac keeni kara ama dadka oo reer Waqooyiga oo dhammi ku kalsoonaan karaan oo keeni kara xildhibaano ku yimid rabitaanka dadka ay matalaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda runtii aan ku aqaanay madaxweyne tixgeliya codka bulshada iyo dhallinyarada, waxaan leeyahay madaxweyne maqal codka iyo cabashada ka imaanaysa dadka reer Waqooyiga. Suurtagal maaha kuraasi la soo boobo oo la musuqmaasuqo oo la leexsado inaanu doorasho ku galno, taa horta ogaada. Waxaa kaloo message-ku yahay ma dhacayso haddii leer gobolka Banaadir baa lagu qabanayo, waa run. Baaqii aanu soo saarnay iyo go'aamadeeda qodobka labaad wuxuu ahaa kuraasta reer Soomaaliland ee halkan taalla doorashadeeda waxaa lagu qaban karaa dadka matalaada xaqa ula ayaa qaban kara, waxaa lagu qaban karaa ciddii iyagu ay keensadaan, guddiyada ay keensadaan, waxaa lagu qabanayaa meel ka baxsan meesha uu musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo kambaynariskiisu ay u qoondeeyaan meel ka baxsan baa lagu qabanayaa. Goobjoog ka noqonaya musharaxiinta daba ay soo dirsadeen ergooyin ka yimi iyaga dhexdooda, waxaa goobjoogayaal ka noqonaya beesha caalamka, waxay noqonaysaa fagaaro cad oo garsoore leh oo aan tuugna xadin bay noqonaysaa. Doorasho waxay ka kooban tahay saddex qaybood baa doorasho isugu yimaada. Waxay isugu yimaadaa waa laba qolo oo tartamaya, laba nin oo tartamaya ama laba qof oo tartamaya iyo dad cod siinaya iyo cid u garnaqaysa, waa saddexdaa daraf weeyaan. Haddii xukuumaddu ay tiraahdo annagaas kale oo calaamasanayna cidda noqonaysa garsoor oo annaga ka go'aan gaarayna cidda noqonaysa codbixiye oo annaga ka go'aan gaarayna cidda tartamaysa, taa macnaheedu maaha doorasho waa dhacaysa xalaal ee waxa weeye dariiqii iyo jihadii iyo wadadii lagu boodayo doorashada weeyaan. Saas darteed waxaan ugu baaqaynaa oo aan ku xoojinaynaa codka dadka soo baxay oo aan gaarsiinaynaa madaxweynaha iyo madaxda kale heer qaran oo ah cidda aan iskaga soo horjeedno ama dadka ka soo jeeda gobolada Waqooyi, cidda iskaga soo horjeedaan waxa weeye waa madaxdaas, hoggaanka dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa meel cid ka hooseysa maaha. Waxa ay tahay fariintayadu laba mid, waxaa la yidhi ama arrinkeen noqo ama aqbalkeen noqo. Dowladda waxaa u yaalla offer and acceptance buu yaalla inay aqbalaan oo yeelaan doonista dadka. Waxa ay doonayaan siday rabaan inay uga tashadaan doorashadooda, siday rabaan inay u maamulaan ayuunbaa u yaalla. Laakiin uma yaallo in la cabaliyo oo loo samaysto nidaam iyo hab lagu majarahabaadiyo ra'yigooda iyo doonistooda. Haba yaraateen Deeq macalin Chino Chekey, Sub TV.
muqdisho moogtahay macmeel in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga laba